الله إسباري بيحي كبابيان حتى أور سيدة إنا التان أولمين مركي لقودي وي قدومي قبل كيان فرحنا أنا ما شاء الله معانو فرحني عقيدة هذا أولنا قاني دين تاد أولنا قاني يو أديق هول كل كاك أنك سينو حمان ديد كاد كبل هذي دركين لي واقات مدينة اللي يجري أدن الحمد لله ما أنت ودن كأمني ما أنت أوه هيستو سبب تاذك إلا كسوك سبب تاذك ما أنت إن شاء الله وحن كافلينا سوق رخصة بدن عدالة خير دولة ده تسمعه ما إنسان إدعى ذو خير إدريجينيا إن شاء الله وما سنت قدومي هذا كفالة أتقادي إله يقول لك يقول قدو قول قول كفالة قادي حاجة قرية أدرن إيه قر لا أنا شكير واي قر كان قري مهم دوا قري وحن كلن إن شاء الله خير إدريجي كله واحد وش واحد لو شيء واحد أنت واحد كسم لو مش شيء قليل كرتدي وناجي جاسني يو نفردي أنكو وين إن شاء الله هذا ما من أنا بعدي إنه عقناي بارك الله فيك إن شاء الله ودوما الله عيوم نجم وذو بارك الله إن شاء الله كوان وكره إن شاء الله إن شاء الله وحال كان أني مدينة صوب وقنا إني هنا تحسينه أرنتي مروة هذا كان هذا هالك إن كان تحسينا أني مد qoyskii iyo ubadkii yaryaraa ay ka tagtay marxuumad luul allah u naxariistee ee sida axmaqnimada uu gubay saygeedii ay dadka ka dooratay ee uu ahaa qofka ugu dhow ee gogosha la jiiftay runtii waxay noqotay arrin ummadda soomaaliyeed oo dhan gelgishay qalbiyadooda iyo quluubtooda waana dareemi karnaa qof kasta oo naga mid oo soomaaliya ayay qalbigiisa gelgishay miday taqaano mid yaqaano iyo midaan aqoon intaba mas'uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in la soo qabto dambiilahaas meel kasta oo caalamka ka taga insha Allahu ta'ala waa soo qabaneynaa raalina lagama ahan lagamana ahan doona meel kasta oo caalamka ka tago meel kasta dunida ka tago waa la soo qabanaa asaga cidii fagtay qaaday kan meesha uu joogo ku hayo inta baa la soo qabanaa sharciyana waa la horgeynaa xataa keligiis lama soo qabanaayo markuu imaanayo gaari uu wato gaari uu ku baxay xamar gaari uga tagay ku hadda haya oo meesha uu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaa insha Allahu ta'ala waxaan leeyahay aab caruurta iyo aabba waxaan leeyahay abdacisna waxaan leeyahay ku nagu kalsoonaada waa soo qabanaynaa sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu ta'ala qof kasta oo ku gacansiiyey intaasoo kale ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana waa la dembi waana lala maxkamadeynaa biidnillaahi insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa إن أنا نود عيسان إلى أن أقرب سي إنه قعدت سوق إن شاء الله تعالى وأنا سوق له. طب يصير لنا. صوت ضمير لنا سورة قل ما أهن هدي بضمير وحير هبير حتى إجران نوع سوق حتى أنا ملك قرصدان وح أغلق سيسة كرمها على كل حال هدي قلبي قد انتو نحرزت واتك تهاليري هدي عقلي قد انتنا حكمة داتك تهاليري هدي ضمير قد انتنا وح كستو كل شيء وادي منا هنا ليري حكاية سلاسة يا جرتو مركا عدك الصوت ضمير له إنه ما أنت قبر صوماليات أو ما ركت حاس كي سئة أو ضدك كدورة أصلا وكدورتي إنه بزين أنت كوب بالبلد بكو قبتو أغلب بين آدم عافمات قبل شيء ما يو ولما وحن لنا كوا دقن حمد بريهان يا جماعة قدر إنه ضدك سيد قلدن ودلايو وحن لنا كجوك سد وكوان توبة أيان لنا هاي قبلها إن ما كود الدلايو إن ما كنا كود الدلايو يكو المود جبايو dhaqan soomaali lagu yiqiina maaha meeshad ka soo minguursan idinka sheegi doontiin ayaan leenahay annagana mas'uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen waa u taagnaanaynaa waana baadi goobaynaa ninkaas meel kasta uu joogana haddii ilaa iraado waa la soo qabanayaa sharcigaana loo horkeynayaa haddii ilaa iraado waxuu sharciga ka helaa ayuuna leeyahay arrintaasi taliyaashii booliiska iyo nabadsugidana waa wada soconaa meel kastoo la joogana insha allah warkan waa gaaray baadi goobka lagu jiraa marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaar allah ka dhigo hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilma ayayada u ana iyo aabihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa waxa waaye ilmahaana insha allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda gobolka banaadir ayaa kafaalo qaadayo haddii ilaah yiraahdo maxay la waa rajo waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday laakiin insha allahu ma aaminsanin insha allahu kuwa aan dhalnay lamid yihiin say u nool yihiin u noolaa doonaan insha Allah maymunaadan cagay warbaahinta gobolka
muqdisho maanta waa maalin murugo iyo 4 bari maalin murugo ahayd markaan dhibaatooyin badan ayaan ugu bilowday dalkeenana waa dal dawladda adag soo maray oo 63 sano dalkan xor yahay annaga gabar la dilay iyo gabar la gubay ayaa amahaanay taban ugu soo mataqaana korortay Soomaali dhaqankeedana ma aha dhaqankan soo galeena balaayo waxa wado dawladnimadeena in ay mataqaana wax ka sheegto rabto ani sidaan u maleeyay waxbaana soo galay dawladnimadeena la rabaa in la duro waxyaala aan wiilgeed la maqlin waa maqlaay oo xuduudadeena iyo laga sheegsheegay iyo dawladnimadeena waxaan dhan waa iswadaan dadana lacag ku qaataan sidaan u maleeyay oo waxaan wadaan marka horta marka ugu horeeyso culimada Soomaaliyeed oo waaweyn arintan ka hadasho anaga waxaan nahay dawlad sunni ah waxaan nahay dad muslim ah dastuurkaana diinta muslimka waafaqsan yahay nin kasta naagta oo guursada uu ogyahay wuxuu ku qabo anaga dhibaatadan hooyaan nahay say nagu qabatay gabar uur leh in la gubo aaw culimadeena aaw diinteena ma taqaana suubaneed oo sunnida ahayd miyaanan dadka wax la barin qofku waxaan sameynayaa muslim miya ma dhici kartaa inuu qofkaan muslim yahay ma damqanaya miya naag uur leh oo maama ese loo dilay say loo gubay haddana oo loo cadaabay iyadoo nool naga waxaan rabnaa culimada Soomaaliyeed marka hore in arintan wax ka qabato marka labaad mudane madaxweyne meel ka weyn oon kala hadlay mal arintan aniga arintan dalkeena ku soo kororto gabdhaha lagu qalqalay maxay ahayd goboladan Banaadir ku wareegsan iyo gobolka Banaadir wax ka qabo oo nabadgelyadeena anaga meel hala saaro oo ciidanka ma taqaana nabadgelyada ahay waajibkiisa ha guto shambari hadda gabadhan dhimatay shambari ilaa hadda ninkii la soo qabtay ma maqleyno wax fakan kar male anaga inta boolan ku jirnaa wixii wadanka ka fakada xataa waa codsanayna ninkaana loo soo qabtay markuu ugu horeeyso ilmahaas waa rajo waana agoon markii hore aabbahooda dhintay aabba labaad inuu u noqdaa ninkan gabadhan uu u soo doonto wiil ilmahaana la korinaa ninkii gabadhiiba uu dilayba wuxuu la koriyay iska daayay iyaga uu rabay inuu gubo waa maqlaysa TV-ga ka hadlayeen anaga waxaan rabnaa in ninkii la soo qabto cir ii dhul meesha u galay horta kulli qof kasta waa dhimanaa ninkaasi aan loo lex jeclaysanin arrintan waa nagu soo badatay qoryoole midaa lagu sameeyey inta midaa lagu sameeyey gubowgan haddana soo galayna anaga ma naqaana anaga ma nihin dadka ma taqaana intay xanaaqa isdilaaya diinteena noo diiday dadka isgubaya ma nihin diinteena noo diiday nafteena inaan gooyno xataa diinteena ma ogolo qofka naftiisa gooyo cadaab uu galaa marka arintan wax adag laga qabto hay'adaha amnigana waa inay 24 saac gudahooda meel ku soo sheegaan sheekadan iska aamus ma noqonays waxaa kaloon ka digaya adeerka gabadha dhalay iyo dadka ee ka dhalatay ma qaadan kartiin dhiig ma qaadan kartiin sabeen anaga arintan uur ku taalay inagu tahay maalin walba inta gabar la gubo sabeen iyo dhiig lama kala qaadanayo no waa diidna laba nafooda gooyay hala soo qabto naf bi naf waa qofka gabar dilo beer waay gabadhaas uuray leedahay hadda shan caruureen banaankay u taagan tahay shan kalena waa ku sii dhimaday ama 10 kale marka waa naloo soo dhigtay wax meesha waddanka laga dabar goynayo gabdhaha waay maadaama Soomaaliya 30 sano ee gabdho soo barbaarisay ee soo bixisay ee gabdhihii ilmahooda korsadeen haddana gabdhaha laga galo awalaa wiilishina laga laayay haddana gabdhiyana laga laayinayo yaana la yeelin anaga ciidama adagoo booliis ah oo dalka wax ka qaban karana hala sameeyo dalka booliiskiisa aaway waa in la soo qabtaa ninkaas sida ugu dhaqsada badan booliiska degdeg inuu gabadhaas ku keeno waa cir ii dhul meesha uu ninkaas jiro mana la duugi karo iyada oo ninkaas la keenin oo lala duugin ma la duugi karo taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka taasaan kaa codsanaynaa madaxweyne haddii kale gabdhaha ebera la bixinaa waa la layna hal noolaanaysa malaha daroogada nimankan ee isku taabanayaan booliiska ilaalinaya nabadgelyada booliiska ilaalinaya oo adag meel walba in la dhigo waay oo xaafadaha habeenkii la baaro oo la ogaado sida loo jiifanayo waana ka baxay aniga.